bal ka fikir qof geesinimo sameynaya xilli dagaal uu socdo. Qofka maskaxdaada ku soo dhacay ee geesinimadaasi sameynaya ma nin baa mise waa haweeney? Inta badan doorka halyeynimada ee dumarka xilliyada ay dagaaladu ay socdaan lama aqoonsado. Sidaasi daraaddeed, annagoo dib u xusaynay 75 sano guuradii ka soo wareegatay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaynu kula wadaagaynaa 8 dumar ah oo taariikhda loo diiwaangeliyey in ay geesinimo muujiyeen xilligii u socday dagaalkii labaad ee adduunka. 1. Jean Bihun waxay ahayd geesiyad iska caabin leh oo la dagaalantay ciidamadii Jabaan kadib markii ay xoog ku galeen waddankeeda Shiinaha sanadkii markuu ahaa 1937. Sawir laga qaaday wax yar kadib markii lagu dilay baynadda qoriga ayaa noqday sawir caan ah oo astaan loogu adeegsado geesinimada iyo isdifaacidda ee dalka Shiinaha. waxaa sawirkaasi qaaday wariye u dhashay Jabaan oo la joogay waqtigii ugu dambeeyay ee nolosheeda haweenadani kadib markii gacanta lagu dhigay iyadoo ku jirta dagaalka. waxaa si wada jira haweenadani kufsi ugu geystay raggii qabtay ee ka soo jeeday waddanka Jabaan, waxaana wejigeeda laga dheehan karay xilligaasi sida uu wariyuhu tilmaamay dhoolla caddayn aad u baahsan, iyadoo aanan laga dareemaynin wax walwal ah oo haweenaydaasi soo gaaray. dhimashadeeda waxaa lagu xasuustaa taallo 5 mitir ah oo laga sameeyey magaalada Nanjing oo ah meesha uu ka dhacay xasuuqii ugu xumaa dagaalka labaad intii uu socday ee dalka Jabaan, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 300,000 oo qof, kuwaas oo isugu jira rag, dumar iyo caruur. da'deeda haweenadan ayaa waxay ahayd xilligii la dilayay 24 sano, waxayna geeriyootay sanadii 1938, waana 1 sano ka hor xilligii uu dagaalkaasi gaaray qaaradda Yurub, laakiin waxay ahayd 1 sano kadib markii uu gaaray Shiinaha. haweeneyda xigta ayaa waxay tahay Nuur Iyad Khan oo ahayd amiirad u dhalatay India basaasna u ahayd Britain. waxay farac toosa ay u lahayd Tipu Sultan oo ah boqorkii qarnigii 18-aad maamulayay muslimiintii ku noolaa Mysore. haweeneydani waxay iska dhalay aabe Hindi ah iyo hooyo Mareykaan ah, waxayna ku dhalatay Moscow halka waxbarashadeedii ay ku qaadatay magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. xirfadeeda luqadeed oo aad u sareysa ayay shaqo uga heshay waaxdii howlgallada gaarka ah ee Britain. waxay wixii xilligaasi ka dambeeyey Britain ay u qaabilsanayday Faransiiska, halkaasi ay basaas uga ahayday xilligaasi oo uu socday dagaalkii ka dhanka ahaa naasiyiinta Jarmalka. waxay markii dambe ay ku biirtay ciidamada Faransiiska ee waday dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. waxay markaasi iska dhigtay inay tahay wariye raadiyo ka shaqeeya, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee qaadatay doorkaasi khatarta badan. si joogto ahna waxay u bedeli jirtay goobaha ay ku sugan tahay si aanan loo fahmin cidda ay u shaqeyso. ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhagay booliiskii naasiga, kuwaasi oo su'aalo weydiiyey jirdilna ku sameeyey haweenadani. marar badan ayay isku dayday inay baxsato iyadoo mar ku dhawaatay inay fakato kadib markii ay ka baxsatay saqafka kore ee xabsigii lagu ilaalin jiray. markasta oo ay baxsaday isku dayda haweenadani xaaladdeeda ayay sii adkaynayeen ciidamada Jarmalka ee qabtay. bishii September sanadii 1944, Iyad Khan iyo 3 haween ah oo isku wax ka tirsanaayeen waxaa loo wareejiyey saldhigga weyn ee magaalada Deju, halkaasi oo lagu toogtay 13-kii September sanadii 1944. geesinimadeeda awgeed waxaa iyada oo geeriyoota lagu sharfay abaalmarinta dahabiga ah ay bixiyaan dowladaha Britain iyo Faransiiska. waxaa sidoo kale ficiladeeda geesinimada ahaa astaan loogu xasuusta looga sameeyey fagaaraha weyn ee Garden, kaasi oo ku yaalla magaalada London. haweeneyda xigta, Lyudmila Plancheco, waxay ka mid ahayd dadkii ugu sheeshka wanaagsanaa abid ee soo maray taariikhda caalamka. waxayna gacanteeda ku dishay 309 askari oo Jarmal ah, kuwaasoo la xaqiijiyey in ay rasaasteeda ay u geeriyoodeen wixii ka dambeeyey markii ciidamada naasiga faragelinta ku sameeyey midowgii Soofiyeed sanadii 1949. tobanaan ka mid ah dadkii ay dishay waxay ku dhowday ahaayeen shishihano. sidaasi daraaddeed waxay gabadhan Ruushka u dhalatay lagu naanaysi jiray marwadii dhimashada. raggii shiishka ku dheereynayay ee naasiga ayaa dhankooda awoodi waayey inay haweenadani ay gacanta ku soo dhigaan, waxayna haweenadani noqotay qaar ka mid ah shakhsiyaadka dumarka ah ee dhifta ah ee lagu xuso dagaalkii labaad ee dunida. haweeneyda xigta, Nancy Wick, marka laga soo tago in ay siyaabo badan taariikhda baal dahab ah uga gashay, Nancy Wick waxa ay gaar la ahayd oo lagu xasuustaa inay ahayd dagaalyahanad cajiib ah. waxaa sidoo kale haweeneydan lagu yaqaanaa in ay ahayd qof aad u nacab Jarmalkii Naasiga. waxay ku dhalatay New Zealand iyadoo waqtigeedii dhallaannimo ku qaadatay Australia.
haweenadan ayaa sanadii 1939kii markii ay naasiyiintu ay xoog ku galeen Faransiiska waxay ku beertay ciidamada iska caabinta ee Faransiiska halkaas oo ay ku dishay koox badan oo ka tirsan ciidamada naasiga ee horkacay Jarmalka weeg waxay abaalmarinimo badan ah heshay markii uu dhamaaday dagaalkii labaad ee adduunka magaalada London ayay iyadoo 87 sano jir ay ku geeriyootay 7 Agoosto sanadii 2011kii waxayna baal dahab ay ka gashay dadka lagu xasuusto dagaalkii labaad ee adduunka haweeneyda xigta Jane Fuller waxay ku dhalatay kuna barbaartay jamhuuriyadda Congo balse waxay u guurtay markii dambe magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska waxay ahayd wareeye markii uu qarxay dagaalkii labaad ee adduunka markaas kadib Fuller waxay ka baxday magaalada Paris waxayna ku biirtay sirdoonkii Faransiiska ee ku sugnaa dhinaca koonfureed ee waddanka oo ah dhankii uu sida rasmiga ah ula wareegay naasigii Jarmalka haweeneydani ayuu cadowgeedu qabtay sanadii 1943 waxaana lagu soo oogay dacwad la xiriirta basaasnimo iyo sidoo kale khiyaano karan fayn waxa markii hore la geeyey xarun militari kadib waxaa loo sii gudbiyey xabsi dumarka loogu talagalay oo ku yaalla magaalada Marseille haweeneydan ayaa ugu dambeyntii xabsigeedii ka baxsatay waxaana loo aqoonsaday inay ka mid tahay haweenka geesiyaasha ah ee qaybta ka qaatay dagaalkii labaad ee adduunka haweenka xigta Heidi Lambert atrishadan oo u dhalatay dalka Australia waxay ku caan baxday xirfadeeda jalada filimada oo aad u sarreysay waxayna jeshay filimaan dhowr ah oo ka baxay Hollywoodka waxay ka dhalatay qoys Yahuudi ah oo maalqabeenna ah haweeneydani waxa uu ahaa ficilkii ay liiska geesiyaasha ay ku gashay in ay soo hindistay hab ay ku jaamgarayso mawjadihii raadiyaasha ay ku wada xiriiri jireen ciidamada cadowga sidaasina waxa ay wada xiriirkoodii oo ay u jartay xilligii uu dagaalka socday haweeneyda xigta maayi dagaalkeeda waxa uu bilowday xitaa ka hor intii aanay ciidamada Jabaan xoog ku galin waddanka Barma xilliga dagaalkii labaad ee adduunka waxay ka mid ahayd halyeeyadii u dagaalamay xornimada waddankeeda iyadoo kasoo horjeesatay gumaysigii Faransiiska markii dambe waxay ku beertay ciidamada iska caabinta ee dagaalkii labaad ee adduunka mar walba waxay gacanta ku wadan jirtay seef iyo dhalo ay sun ku jirto si ay nafteeda ugu difaacdo sanadii 1944 waxay iyadoo lugeynaysa ay ku safartay dhul buuraley ah oo cadowgeeda ay gacanta ay ku hayeen waxayna gaartay xilligaas Hindiya oo British ku haystay si ay halkaasi ugu sii waddo halkankeeda gobnimo doonka haweeneydani ayaana qayb ka noqotay liiska haweenka geesiyaasha ah ee lagu xasuusto dagaalkii labaad ee adduunka Rasuna Said waxay qaas ka sii ahayd liiska haweenka geesiyaasha ah intii uu socday dagaalka waxay la safatay ciidamadii la dagaalamayay isbahaysiga waxana inta badan haweenadani lagu xusaa taariikhda geesiyaasha caalamka markii ay ciidamada Jabaan ay qabsadeen jasiiradaha Archipelago sanadii 1942 Said waxay ku biirtay koox taageersan Jabaan waxayna haweenadani Said ay caan ku ahayd iska caabinta ciidamadii cadowga haweeneydan ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka ahayd siyaasadda iyadoo si aad ah isaga caabisay ciidamadii ku soo duulay dalkeeda dhammaan haweenka aynu soo sheegnay waa kuwa caan ah kuwaasi oo lagu xuso bugaagta taariikhda geesiyaasha dunida balse inta badan dadku aanay garanaynin waxayna dhammaantood ay ka qayb qaateen dagaalkii labaad ee adduunka iyagoo dalalkooda qayb ka qaatay inay ka difaacaan cadowgooda